ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ururka shanaad guutada lix yo tobnaad ee ciidanka sida gaarkaa u tababarnay kumaandooska danab oo garab ka helaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland ayaa howlgallo lagu baacsanayo islamarkaana lagu sifaynayo haraadiga kooxda khawaarijta al-shabaab ka sameeyey dhulka hawdka ah iyo deegaanada kala ah aboodin buura bannaan jigayso garasinda oo dhammaantood ka wada tisan gobolka jubbada hoose ujeedka howlgalkana ayaa ahaa burburinta fariisimaha argagixisada ee dhulka hawdkaa maadaama kooxdani ay gabaad ka dhiganayso dhulka duurkaa balse taas beddelkeeda ciidanka komaandooska danab ayaa uga daba tegay dhulkii hawdkaha iyagoona ka caydiyey goobihii ay, ay, ay ka soo abaabuli jireen jariimooyinka ay ku dhibaataynayaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale ciidanku waxa ay baadhitaano amni xaqiijina ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee mara qaybo ka mid a gobolka jubbada hoose sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad guutada lix yo tobnaad ee ciidanka dalab gaashaan leh carab dheeg axmed oo hogaaminayay howlgalka dhinaca kale howlgal dhinaca ciyrka oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ayaa lagu bartilmaameysaday goobo muhiimu ah khawaarijta oo kale ahaa deegaanka harboole goob ay ku shirayeen kooxda khawaarijda arggixisa al-shabaab deegaan weliba laagta lagu magacaabo oo hoostaga harboole sidoo kale degmada jilib ayaa iyadana lagu duqeeyey goob ay ku shirayeen sidoo kale degmada buaale ayaa iyadana sidoo kale lagu duqeeyey hal d goob ka mida goobaha ay ku shiraan sidoo kale saakow iyo baarmomin ayaa iyadana lagu duqeeyey waxaana xusid mudan in tuulada weelmaaro oo lixdan kilomitr u jirta degmada afmadow iyadana lagu duqeeyey howlgalladan dhinaca cirka ah ayaa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaadhsiiyey kooxda khawaariijta arxanka darene al-shabaab شلو عبد الله عبد الرحمن وربهين تعيدوا مدقلب كسيدة الصوماليات قبل كتشوبة دهوسي